مقالة اللي هي قدس باور روقة هذي مقالة داس مال ينود وحلا وحيا لي وحلا جوبي يا وحلا سوقاتي بعلى قد كده دات كينا والقول دات كينا والقول لا يجي قارنا والا سواف ضبطي يا وضاوع هذا واحد حيا الآن مقالة كسمه يولد ده حتى إن لداويه كان رأي بيش سده سان كمسي جريدون والله يبان كل دارتي أولاد بالله إلا منا يا جبلان ويلا دونتا وعهدن بوغتن بركة أحمد علم حياة هاي ديبكي أوكو هاي مقالة كسمايه ودتك شعبك قلوا هاد هادانا كفا فيه الرغي باش اللي يرى هذا ميقى يطولوينك أصوى كو أغارسان هاي قبيل شعبه ووحبا عن ديبن odayaalii wax garad ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha dega gobolada Jubooyinka iyo Gado oo maanta shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa maamulka Jubaland ciidamadooda ku eedeeyay in ay gobolka Jubada Hoose gaar ahaan deegaanka Qudus ku laayeen dad rayid ah oo aan waxba galabsan kuwa kalena ay ka xaysteen oo ilaa iyo hadda eheladoodu ay la yihiin odayaashan iyo wax garadkan oo shirkooda ka dib warbaahinta la hadlay ayaa hoggaamiyaha Jubaland Axmed Madobe ku eedeeyay in dadkaasi u beegsaday arrimo la xiriira haybta ay ka soo jeedaan sida ay hadalka u dhigeen waxayna baaq u direen dawladda federaalka ah iyo dadka Soomaaliyeed ee waxaysta oo ay ka codsadeen in gurmad loo fidiyo dadka ku nool deegaanka Qudus oo sida ay sheegeen ay waxyeelo baani ka soo gaartay weerar ciidamada Jubaland ay deegaankaasi ku qaadeen magaalada leeyahay Qudus باور روقة هذي مقالة داس مال ينود وحلا وحيا لي وحلا جوبي يا وحلا سوقاتي بعلى قد كده دات كينا والقول دات كينا والقول لا يجي قارنا والا سواف ضبطي يا وضاوع هذا واحد حيا الآن مقالة كسمه يولد ده حتى إن لداويه أرين تاس وحا أبابلها يا أحمد مدوبي ودات كاس بيكسنا يا وحاوي وحا عدين وأرين تاس مقالة داس قدس لي راسد حيا تمن تولا كسو كيس oo la sii maray wax dhibaato lagu sameeyayna male dadkaas inta loo tagay baa waxa weeye guryahoodii iyo maarta maalkoodii baa la beegsaday ee baabuurta la waa la gubay raashinki waa la gubay guryahi waa la gubay dadkiina waa la laayay ee alaan kaana barakicinti baa dadka ku socota waxa weeye dadkaas abaareysnaa oo dhibaateysnaa waqtigan waxa weeye barakac baa ku soconaya iyadoo weerarkii wali alaan kaan soconaya sida loo soo sheegay xataa maanta dad la maartay la xabadeeyo la qabsaday la wixeyay waxaan u sheegaynaa dadka islaamka iyo ummada ariga joogto Soomaaliyeed meeshaas in dhibaato ka jiddo waligeedna waa ka qeylinaa arintaas maamulkaas Axmed Madobe hoggaaminayo inuu dad beela kaliya beegsanayo leenahay oo waxan ka qeylinayo ka dhawaaqaynay arintaasna qof kasto oo maaragtay ama dawladda federaalka ha noqoto ama beesha caalamka ha noqoto ama dadka aqle saaxiibka oo Soomaaliyeed ha noqoto qof walba taba arintaas wareysi uu yeelan karaayo waxa way arintaas aan sheegayno wax been inaysan ku jirin oo wareysan karaan ama way arki karaan Facebook-yada ka arkay dadkaas dhibaatooyinka gaartay waxa adduunka hadda u daran dad dhaawac oo waxa way ilaa muddo 6 bari ayaa la kismaayo oo dhaawacooda la diiday xataa in la daweeyo dadkaas dad shacab weeye waa dad hadii la ku soo galay ama urur ama siyaasad midna aan shaqo ku lahayn dad iska tabaalaysan shacab oo xoolo dhaqata iyo reetuuleey aha weeye dadkaas dhibaatadaas waxa weeye muddo 12 sano Axmed Madobe halka ka tilinayay waxay ka socotay magaalooyinka ka socotay waxa weeye lagu leeynaa lagu dhibaateeyay inta waa ka qeylinaa ka dhawaaqayn ayadoo sidaas ah waxa weeye beesha caalamka iyo dawladda federaalka ku taageeraya dhibaatadaas ku wadeen hadda waxay u bedelantay in maartaa tuulooyinka laga barakicinayo lagu dhibaateeyay waxaan sheegaynaa ummada islaamka dadkaas dhibaateysan oo maaragtay halka lagu barakacay oo xataa raashinki xuma maarada abaaraha joogtay caray ka soo waxaysteen la gubay horta waxaan dadka waxa ka codsanaynaa dadka islaamka dadkaas in loo gurmado dadkaas intii ka hartay waxa way oonba waxay ku baabiyeen maarada baadiyahaas ay u kala carareen motor iimaankaan iyo meel biyo ka cabbi karaan ma lahan sababtu waxa way waa loo fariistay waa lagu leenhayaa waa lagu dhibaateeyay dadkaas waa dad shacab oo qoryahaysanin waa dad masaakiina waa dad abaaru laysoo dhibaateysi wey marka dadkaas abaarto dhibaateysay oo lagu soo duulo Axmed Madobe ku duulo dhigooda ku banaysanayo ku leenahayo ku waxaynahayo dhibaateynayo waxaan dadka codsanaynaa dadka islaamka oo maarta danqado jiirka danqado ku yaala dadkaas iyo dadka jaaliidaha ay ka dhasheen in loo gurmado dadkaas oo maarta la taageero waxaan kaloo dawladda federaalka oo waxa weeye madaxweynuhu horeeyaan sheegayna halkaas dad dhaawaca lagu haysta dadkaas dhaawaca waxa weeye dhibaato ku qabta hadii wax la hadli karo ay jiraan maxmudow dadka dhaawacu ku hadla dadkaas dhaawaca in daryeelkooda loo gurmadana waa codsanaynaa iyadana waa codsanaynaa anagu beel caalam waa ku taxmadow ku taageeraya meesho ku waxa weeye waxaynaa waa beesha caalamka oo arintaas hadii la ku soo gol yahay dhibaatoas ka wada maxmudow garab taagan oo nagu dhibaateenaysa iyada weeye
دولة كينيا نواب دولة مارك تهدئة لكوس ما جذبت قيني صار دبعتيني صار وحويدات كل قيني استه وحوي متو بعد هدئة لكوت بعدي حوله يضط كي وكبر كعنص ديارة لا نعيس دولة فدرال كائن عرتها كامصمة وحنك هالليلة أرنك علي جبلان يا سميوي وحسمي أحمد مدوبي جروب كيس كمرة بيني محمود سيدي وحماشي التكتاجن والله ما أملك الله وحنك هالليلة ضط در هذا المركز تذكر الشري محمود سيد وحفري دوبلي خميستي جمع حد أربعة دي بان اللي تذكر أوكي تذكر يا اللي وحال اللي مملك الجبلة محال يقول لا يقر در تذكر هذي الشباب يهين هذي الشباب يهين شرعي محو أقول يهي شباب ننكي أو عن كل يقل أو ددلي محكمة بلقينا يا كي لقبتو أولا تهمة محكمة بلقينا يا يا أود أقول هذا كي إنه يسكتلو، أقوليها جوبا، أو بابورت جوبا، ما قال هذا كسمع يكون كون ما قوري أو شباب ليهم بق يال يكون يال، كون إنتاس أو بابور شباب ليهم بقى شخص، يا للدلي يا حوليس اللي جوبي النووي، وقبيل وحال بيكسرها، أنا قبل هذي شيء نهدان رأي بيش السد، سان كمسي جريدون، والله يبان كل دارتي أولاد بالله إلا منا يا جبلان. ويلعدون تا قريوا هاي سنة أودوا علينا هاي وحبان حيرين هيني هدي لدي ذي وقبل نقول جرو والله يبان كل أرتي وألبان أنا كنا واسك علني واسك وحافلا أركي سامق لي ساوي بيش أكاد شيء نتات كاس نو أركي عن قدر هذا معنو والبص عطوا أنجيل لو وصو قبل ما ملك أحمد مدوب ومعنو والبص ما ينايو هذا وحالك يعني ما ندويت وحاله يري ركب على اللاي بيش أيضا نود بالقتال يرو مهل بالغشري هو ساسين بعهد waxaan loo sheegayaa inuu dadka ku fasaxay oo ciidamadii ku fasaxay arada ee 14 tuulo in la barbaray ee hal tuulo oo beel ay u xogbadnayd oo deganay la soo banaystay dadkii lagu laayay ee guriyihii la gubay yaa u fasaxay sharcigaas xaqee ka jiraa adduunka dadka sabab hadii ninka uu shabab kale sheegayay hataa soo in maxkamad la saaro lagu soo cadeeymaan bal beenta intay laagtay ee waa banaysi cadood arkayso waxaan sheegaynaa oo dadka u sheegaynaa dawladda federaalka u sheegaynaa oo dadka islaamka u sheegaynaa horta dadka Soomaaliyeedo ee gobolka gada ah ba ka gashay maalin walba diyaarada duqeyo xasuuq ba ka jiray wax ka hadlaya ma jiro ee anagu intaas aan hadlaynay maxaa uga aaminsantiin ma hadashaan ma sheektaan gardarada meesha ka jirta war ninka 12 sano oo dulmi uu ku haystaa meesha wax doorteyna ma leh wuxuuna ku xasuuqayaa beelway wixii maalin dhawayta la sheegay oo dhobalay lagu taganay baanbay ahayd beel kale inuu tabaru sheeyo oo dadka ku xasuuq u rabay waxaan la sheegayaa in saddex jamhadood ay midna degantahay afmadow midna degantahay qooqaani sida hadda warbixinta aan ku helin midna dif waxaa la gumaaday dad baadi doon oo geel raadsanayo ka maqan baadida saasay u maqan tahay waxaan u leenahay dadka Soomaaliyeed oo deegaankaas ninka cunsuriga ah oo waqtiga ku dheereysan ayuu soo isku keendirin baan la leenahay sida odayaashu iga horeeyay bay u hadleen dibaatada ka dhacday tuulada Qudus in maxay ahayd ka hadallo odayaashuna hadda waa taabteen dibkaas wuxuu ahaa dib muddo dheer soo taagnaa kana jiray magaalada Kismaayo Axmed iyo maamulkiisa iyo milisheysana ay ku hayeen dadka shacabka oo degan deegaanka Kismaayo qolo kasaba u dhashayna oo Soomaaliyeed dib muddo badan laga qaylinayay lagaana hadlayay intaana soo taagnaa buu ahaa waxaan horey muddo badan ula hadalay dawladii kala dambeeyay Soomaaliyeed arintaas inay wax ka qabtaan ma dhicin wali waa taaganta arinta ay tahay waa hadda muuqata marka Axmed in maxay ahayd dibki uu ku hayay magaalada Kismaayo oo dadka shacabka inuu hadana ku faafiyo u rogay meesha la yiraahdo miiga iyo tuulooyinka asoo ku awaarsanaya qabiil shacab ah oo waxba aan dhibin si qabiil labana u leenahayo hantidoodina u leey u burburinahayo u gubahayo dadkoodina leenahayo dadkina qafaalanahayo kuna sheegahayo waxa ayna lahayn waxaanu cadeynaynaa marka arintaas ayada ah waa dhibaato Axmed iyo milisheediisu iyo intii la halmaashay tiimkiisu ay sameeyeen waxa la rabaa oo soo joodinaynaa dhibaatada dadkaas la gaarsiiyay oo Axmed sameeynaayo Axmed inuu ka joojiyo waxa badan baan la hadalay oo leey dadka shacabka dhibaatooyada ka daa dhibaatooyada dadka uu ka joojiyo hadii sagaalku faafo oo meelaha hadda laga hadlayay xumaatada iyo meelaha la qoday la gaarsiiyo dhibinta ka weyn baa iman doon waxaanu leenahay
دادك الله هايستو أو غارناو عيهاي أو إلا إنا كيس لباتيسان أو دورك اللغة هايو أو الإسبتالة اللكيرين أو إلا إنا كي غارناو عيهاي إن لسيد دايو إسبتالة اللكيرو تاس أحمد إيا مامل كيسان ويانو لأن أسو جودين لنا وحاكالو إنتا دير دادك والعلا هيا أو دادك لباتيسان أو للايي أو غنعسي ودي لقوبي أو هوي ودي لقوبي أو لباتي اللكارسيي meel kasta ay joogaan dadka in la caawiyo dadkaas in la caawiyo dawladda waxaan u sheegaynaa cusub waxaan ayadoo hadda ka hadlayna muddo dheer ba ka soo hadlaynaa madaxweyne xasan sheekh xogaal buu yahay ra'iisul wasaaru xogaal buu yahay cid walba Soomaaliyo maxay ahay Soomaaliya joogto xogaal bay u tahay madaliyad badbal joogabo arintaas dhibaato oo jublaan ka jirto oo Ahmed iyo tiimkiisa ku hayaan oo maamul xumada iyo culada iyo dhibaatada dawladda waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabtaan oo ahmed dadka laga badbaadiyo oo dadka shacabka laga badbaadiyo oo hadda arintu ayna faraha ka bixin awl magaalada Kismaayo joogto hadda tuulooyinkii miyiga baa la gaarsiiyay qabiil baa loo roga qabiil hadda xaaladdu noqoto awl siyaasada isku haya dadka baa la dhibaateeyay shacabka hadii wixii marka qabiil roo rogo hadda gacanta ay ka bixin